Naya betul. Naya betul. Ini tenaga tek bangkulah yang awal ya. Mahal ini kita nak cawaya ya. Betul lah. Betul lah. Naya betul lah. Mahal dah ya lah tentang orang. Engineer Bashir burji sala joga an maantu waxaan ka rawaa ina oo saleem laga yaabo laga sheekeyo kamarad ayno gasho adigoo ah marka gaawey masha Allah masha Allah Allah kul xaal hadda waxaan ka rawaa naateeye hadda baxajiyo macnis ba kasi haajiyo wal iska rawaa bin maxa tani haajiyo wax way waxay darasiin bool kuunta akteeda isku yaala nasali haajiyo waxway leel makalaay laakiin yaa taana lamadaan beer shaka wey ina ka xawa waxway asar wax xawayse subax wax xawayse macnaa si xamar ku keen naftirkee doow ina ku naxay cad waxway shaka wey ina kan oo galabti meesha ma maraayo barfuun ku soo ma maraayo oo sarwaal oo jeemis ku ogdir yow ahay oo markasta oo maka kuleeyaa yaa way kaas yaa way أنا قليل إليه صدقية أحمد باسمتي كان أو كان ما أنا ما أكل كسر نكتي أدي وحيي لسا كوشان بدل إسكتاف نكتي أنا أما جوا ما كسر خبستان ساسلم أنا ما خلاص إذا هو إنسان نكتي عبد الله جوا ساسلم أنت يرفع ميا على جحوك بدنا يدوك على عجارة بوح ما كسر حتى حاج جوا ليلا وحيركو لنا عيو بحبه إنجينير كان فرشان وبحر باي حاج جوا أنا حاجي I'm not.